ina dhigaysta hadda waxaan isku dayaynaa marka qolada iska buuxbuuxsata ani camal iska buuxbuuxsata akoomada iska buuxbuuxsadeen waxaan isku dayaa inaa maaragta qaabkii gmailka loola xiriiraayo aa ula xaliyo haddaba marka haddii aad adiga maaragta deg deg iyo howlo kale kugu furan yihiin kulley maaragta aniga ma fahmi karo si hadhowdii aad su-aaligu weydiinayso ani waxaan maaragta u sameynayaa muuqaalkan dadka waxay isleeyihiin maaragta fiisu raadinaa ama maaragta ama lacag kahelaa wallahi lacag lacag kama helo ani youtube ma fahatin asxaabay runtaa ii sheega ani youtube ani lacag kama helo haddaa xaqiiqada in kala hadlo youtube lacag kama helo aniga ma fahatin kaasdiina youtube niga lacag ka helaa ama fiuskiin lacag ka helaa hal sinti wallahi usiga soo gelin youtube ma fahatin marka ujeedada waxay tahay dhalinyar soomaaliyeed oo maaragta asxaabteeda ah ayaa badanaa boqolkiiba boqol maaragta ku xiran channelkayga marka waxaan is leeyahay inta yarta aa ku yara dhaanto su-aal bay kaasoo weydiiyeeni maaragta dee su-aashooda uga jawaab waxaa u malaynayna muuqaalka laag saartay laag tinkeen maanta intaan u gudagaray barnaamijka muuqaalka laag ma saartay dhib malaa waa saaraysaa laakiin inta badan ani naftirkii waxa waaya mararka qaar markaa muuqaalka daawado waa ilowa laag tinkti laagta waa inoo muhiim janaalkana subscribe saaro السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابتي غالية مال كفتو أجوكتان إيسي والبو مقال كيغي مغال كي إيسو غاريو وأنيغو هي عبد الله لانا جانال قداو نيسان و جانال كيني غالير ميديا إسكو سو نغد ونكسن وولي بحيسة إي حماسة دقوني أبطو إن صاحبي الصدار كيسان بحالك وحاسارن فرين مركاسي أو مركاسي كوسابسن إن ونكس بيت asxaabta qaaliga oo isoo weydiinaya koodka iyo maarta sida loo xaliya in lacaga badan baa nooga xiran wanaags biid marka saaxiibadeeda qaaliga ah cilada jirta waa cilad guud dhowr jeerna waa idinku celishay waa cilad guud marka halkeedii ayaa hadda lahayaa halkeedii ayaa hadda lahayaa halkeedii see uga xalinaynaa marka waxaan isla eegaynaa qof ka mid ah asxaabta ku xiran janaalkiiga galeer media ayaa wuxuu ila soo wadaagay fariintani waa hadda marka aan muuqaalka duubayo dhowr daqiiqa ka hor ayuu fariintan ila soo wadaagay marka waxaan rabaa marka in aan maarata idinkuna wax idinka fahansiiyo maadaama isagana uu maarata ila soo hadlay oo yiri maarata bar cabdalow ila eg barnaamijkana seesa loo xaliya marka waxaan jeclaystay marka asxaabta kaleeto oo lamidka ah oo la xiriiri doono qaybta customer supportka ama qaybta cabashada macaamiisha wanagsbiid ayaan rabaa inaan ayaguna aan uga faa'iideeyo bal aan isla egno ninkani wuxuu u sheegtay qoraalkiisu wuxuu ahaa ingiliishu ahaa qoraal ingiliishu uu qoray wuxuu yidhi maarata waxaa problem iga haystaa xagga koodka message-ka soo dhicista marka ayagana marka maadaama ninkani uu soomaali yahay way dareemeen oo waxay usoo direen luqad soomaali ah bal haddii aynu akhrino luqadan soomaaliga halkan ku qoran waxaa la yidhi macaamiil waxaa jirta cilad guud haddii aqoonsi qaran sida baasaboor ama kaarka aqoonsiga ama kaarka codbixinta ku diiwaangashatay akoonkaaga waxaad noo soo dalban kartaa kolbaaga si lagu yeeriyo koodka aad rabto haddii kale oo aad iska buuxisay fadlan emailka nagu soo dir aqoonsigaaga si aan kugu saxno macluumaadka akoonkaaga ogow haddii markaad samaysanaysay akoonka aadan isku diiwaan gelin aqoonsi qaran lagama caawin karo qaybta kolbaaga fadlan ha soo dalban kolbaag haddii aadan wax aqoonsi ah haysan waqti xaadirkan fadlan sug oo samir inta laga xalinayo ciladaas marka ninkani soomaaligan ay soo qoreen maadaama maarata soomaali la turjumay uu yahay
إن أو صدي صحدا منها إن مدام الصومالي يعني قرار كان صومالي أو صناعة صومالي مركزي إن إنجليش على شان الصومالي وعربي بدنا كغلطان مركا إن على العموم مركا وصل لابنا مجددا إن هل كان وحالي جري مركا قف كان وحي نوصل دتا أخوان سي قرن سيد مارتا باسبور لايسين وحي معلومات مركزي أو أخوان سي أو أذكر هدي مركي أسمي سينيسي أخوانك aad ku buuxsatay intaas shuruudahaas aad soo sheegay aad ku buuxsatay fadlan ino soo dir ama call back soo gal markaas si lagu caawiyo okay tan labaad waxa la yiri marka hadii aad ma arkino in aad aqoonsi oo isku xirneen ID ga oo isku buuxsatayna call back ha soo dalbanin minaha ma fahmisa qaybtu wicitaanka ha soo dalban adigoo passport iyo aqoonsi isku xirneen oo aad isku buuxsatay leey oo dad baa waxa arkay maarta xarafka CCE AA ay si gelshay shaq maarta ay dhahay marka dadkaasi hadii iska buuxbuuxsadeen calaashan call back ha soo dalbanin aya meesha ku qor okay marka meesha marka darajada saddexaad aan gudubnaa ama qaybta saddexaad aan gudubnaa qaybta saddexaad waxa waye waxa la yiraahdaa marka hadii iska buuxbuuxsay nagu la soo xiriir marka qaybta emailka marka qaybta emailka seen loogu diraa dadkani marka qofkii passport heysto ama license heysto oo markaasi ama aqoonsi heystaba oo ku buuxsaday oo dokumentigiisii yeeshay kara siiriya nambarkiisii wixii dhanba heysto waxa u furan call back u furan kaasi waa halkiis waa lahayaa marka ujeedada marka muuqaalkan aan u tixgelinay ama aan u raacay wuxuu yahay marka ama aan u duubay wuxuu yahay qaybta macaamiisha marka la xiriirto labadan step ayaa ku hortaalo stepka koowaad qofkii markaasi markuu akoonkiisa sameysanayo ku buuxbuuxsaday macluumaad saxan aqoonsi saxan wax walba isku sax isku toosan yihiin intii uu weerinayo call back oo dalbana waa la weydiinaa passport-ka sheeg oo sheegaa siire nambarka sheeg oo sheegaa bis isla markii koodku rabaa loo yeerinaa okay qolada kale too marka iska buuxbuuxsatay oo ani camal oo maarta iska badbood wax ku sameysatay haday tahayna halkeeda halkeeda markaana idin hayo in la socdo marka een halkeeda ana idin hayo marka qaybtani oo marka gmailka ayaan gelinaa ina la socoto ayaan rajaynayaa insha Allah ila soo bal saaxib yal muqaalka qaybti hore taday soo soconay muqaalka intii horeeto oo sharaxaada hadiiba ay la socoto bilaaw hadii ay la socotay ha ka badbodin ani hortani oo ani waa idin kiyaabay muqaalka ma soo daawataan waa iska soo badbodaan waa iska soo badbodaan muqaalka in badan ka tagtagta hadhowdina ana su'aal u weydiinaysin wixii aan muqaal ku sharaxay idinkoo soo daawana ani su'aal ii soo weydiinaysin su'aashaasi ay weydiin leedan ana markii hore ka baaran digo muqaal aan ka soo sameeyay marka muqaalka ha ka badbodin adoo muqaalka badbodin si tartiib ah u daawanayo maarata kadibna maarata wixii sameysaa adigu ujeedada waxay tahay in aad wax sameysato laakiin degdeg aad ugu jiro wax ma fahmi kartid anina wax ma ku fahansiin kari xitaa waayo ani haddii whatsappkaaga la socodasho aan maarata aan ku jawaabo aan ku jawaabo wixii nagu ma saxmayaan oo wixii maarata ani muuqaalku uma tusi kariyo oo markaasi waa la soo hadloosaa hal xaba ii qaldamay wax ii sheeg waa la garta laakiin muuqaalkii oo aan duubay intaad ka soo boodo haddaa ani su-aal ii weydiiso abti macaan dee degdega kugu fura ani waxba kuma fahansiin karo ma fahanti marka hadda marka waxaan isla xalinaynaa dhegeysti ah hadda waxaan isku dayaynaa marka qolada iska buuxbuuxsata ani camal iska buuxbuuxsata akoomada iska buuxbuuxsadeen waxaan isku dayaa inaa maarata qaabkii gmailka loola xiriirayo aa ula xaliyo marka ila socda ila socda asa socono waxaa soo furtaa qaybtan maarata ku qoran tahay gmailka qaybtan gmailka soo fur kadib waxaa soo furtaa qaybtan maarata freemail u qoro qaybta freemail u qoro soo qor kadib waxaad gelisaa halkan waxaad gelisaa gmailka aad fariinta u direyso oo wana kisbid waa kan kolay gmailkooda waa kana gmailkooda waa kana kadib waxaad halkan ku qortaa sorry gmailkan maahan kii oo security waa kan kan security maa kan soomaaliya rabnaa kan soomaaliya rabnaa marka kan soomaaliya soo qaadanayna gmailka soomaalida aan fariinta u direyno waa kan halkan yaalo gmailka soomaalida aan fariinta u direyno waa kana kan waa info slash ama info manage som at
onexpeed-team.com مركا جيميل كان اي غادانينا اوكي جيميل كان ساقا نجي ميش جيميل كون نجي اوكي هل كان مركو حانكو قرينا ان علادة مركا سينيشتو صاحب يا المركا صاحب يا المركا مركا ميشان اماتو او انتان آد ديارسو انتان آخرتو وحالقا دوني يا مركا انا عاد هل كان سو قريسو دوكوميتي مركا ان اصحابي ان الاسوالا هدو مركا ان ايشيغا ديغا مركي آد انتان هدو وحدو جيدا وحال كان كاركتا وا يوزر نيم مغاي قران نمبر كا تليفون كي محل اي اي دي كا تليفون نمبر كا ايميل كي كا ان مركا قرالدا مركا قرالدا مركا دا واغنو ان اي شيغا دي كان وحو شيغا كان وحو شيغا مركاسي ان انا مارتا عوشكا اهي كود كود لاغلي بحيستا كدي بحيري مارتا اقونسي عصب اي حتى سو ديري كاني وا اقونسي عصب ان سيلا ايغو سخو اوكي halkaan waxaan ku qoray waxaan ka codsadaarnayaa in maarta aan aan iska buuxbuuxiyo akoonkayga waan si sax ah u buuxbuuxin macluumaadkayga akoonkayga marka inta marka waxaan ku diray laba dukumeentigaas oo ah in ishaqadiga in dukumeentigaas oo ah midka aqoonsiga markaasii oo qaran aqoonsi qaran hadaa maqasho waa aqoonsi dawladeed ama aqoonsi markaasii nooc doona hada marka هذا waxaan ku qortay waxaan ku di waxaan markay aw diray waxaan hadda aan u diray amnaha aqoonsiga codbixinta kaarka codbixinta ee Kenya way ee kanina waa markaasi waa ee ii sheegay adiga ilaahay kuma darnaade ee screenshot ka markaa foomka buuxinay ahay intaan markii aad heysato markaa intaan heysato kadib waxa taabaneysa oo kaliya intaan markii aad buuxiso hadaba markaa sifaan la soo degdeg iyo budbud iyo qor orod iyo dawadid wallahi adin leh waa saaxib aan shaqo ku lii marka intaan markii aad dhameysho kadib waxa taabataa meeshan calaamadan TikTok ama sendida halkaas ay taabaneysa marka aad taabato waa baxay message-ki marka halka marka isla markii gmail friend gmail ayaa ku soo dhacaysa isla markii aad dirto waxa ku soo dhacaysa friend gmail ah taaso kaagi maneeso onexpeed fariin gmail ah ayaa ku soo dhacaysa taaso onexpeed kaagi maneeso marka aad dirto fariin gmail ayaa ku soo dhacaysa wili fariintii ima soo dhicin ogow hadii fariintaasi ku soo dhacdo waxa markaasi ay ku sheegaysaa fariintaasi waxay ku leeyihiin een codsigaaga ama een fariintaada ama ciladaada xalinteeda waxaan u calaamadeenay kood een fadlan ha isku dayin inaad markaasi codsi kale aad soo dirto waxaan kugu soo jawaabi doonaa 24 saac gudahooda marka hadii marka information ka xogti macluumaad ka saxda aad gelisa meesha aad dirtay een maalinta ay sax tahay een 24 saac wax ka yar 6 saacood gudahooda kugu soo jawaabayaan ama laba saac ama saddex saac gudahood ku soo jawaabayaan ayagaan markaasi ku saxay kadib fariintii ku soo dirayaan markaas waxay ku leeyihiin maalinta call back wac si lagugu sheego koodka markaasi aad gashan lahayd inaan faantaa rajaynayaa hadii uu muuqaalka ku anfacay fadlan muuqaalka like sar share tana kiila weyn saaxiibada la wadaagto hadda aniga youtube lacag kama qaatay igaarsiiyo heerka lacag ka qaadashada youtube inta muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo salaam.